مشرحين وكتشيرو مدح ويرها مامولكا جوبلان شاك أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي أي مقالة كسمايو يحرونتا مامولكا سيكا قدا واقين ويتا قيهين شاكادا مدح تنمو ولقوة دورشيد دوانين يكادا عدوشان يتوانك بيشن عينو كوكا دا تشرنا مقالة كسمايو وريهنا عمر ياسين عمر أي أفافاين تاوركالين مقالة كسمايو نوغسو دراي doorashada madaxtinimada Jubaland oo lagu wado inay qabsoonto 15ka bishan ay ku guda jirno isla markaana ay ka harsan tahay wax ka yar laba maalmood oo kaliya ayaa waxa soo badanaya musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Jubaland musharaxiinta xilkaasi u tartamaya ayaa ilaa iyo hadda gaaraya 4 musharax waxayna munaasabada kala duwan ay ku shaacinayeen musharaxnimadooda ay ku qabteen magaalada Kismaayo kuwa oo ay ka soo qayb galeen wax garadka Jubaland odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada baarlamaanka Jubaland dhammaan wax garadkii kala duwanaa ay soo qayb galay munaasabadahaasi ayaa soo dhaweeyay musharax kasta oo u taagan xilka madaxtinimada Jubaland musharax Usmaan Xuseen Haaji Fayruus waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Jubaland waxaana wax garadka Jubaland uu soo bandhigay waxqabadkiisa ku aadan xilka doorashada madaxtinimada Jubaland uu tartamayo aramo jireena dartiye ayaa ma iga kalifti ina aan isu soo sharaxo lambarko markaan ka bilaabo amniga ololaheyga may ka jira garsoorka haddii isin i dooritoona xildhibaanada sharafta leh codka ka codsidooy in codsho isiyaan haddii la i doorido may suubi doonye garsoor cadaalad aan shaqeeyo oo sinnaan ka shaqeeyo kala faquuqa dhaafo aqoontiyona inaan isa kordhiyo wixii khudbadayda ka sheegi iyo wax kaleba inaan sameyn doonye ayaa ballanqaade may rabo xildhibaanado dhan saaxiibadayda wixii maanta inta rooge iyo wixii maqanba in codsho isiyoona sidoo kale maxamed cusmaan yuusuf waxa uu ka mid yahay musharaxiinta xilka madaxtinimada jubbaland u tartamaya waxa uuna xildhibaanada iyo waxgaradka jubbaland uu ka codsaday in lagu taageero xilka uu u tartamayo labada musharax ee kale u tartamaya xilka madaxtinimada Jubaland ayaa kala ah musharax Akis Xildhibaan Hilawle iyo sidoo kale musharax Mudane Axmed Maxamed Islaam oo xilligani madaxweynaha Jubaland ah waxayna labadooduba shaaciyeen in ay u tartamayaan xilka madaxtinimada Jubaland Cumar Yaasiin Cumar Puntland TV magaalada Kismaayo